السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتي مeel walba dunida tacalada ka joogtaan waa idin salaamaya waxaana idin rajeynayaa caafimaad meel walba dunida tacaladeeda ka joogtaan hase ahaatee waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin maadaama channelkii aad gaarsiiseen 2,000 oo subscribe runtii aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa waxaan leeyahay qofkii subscribe gareeyay waaba subscribe gareeyay qofkii aanan subscribe gareynin oo Arsenal fans ah waxaan jeclaan lahaa inuu nagu soo biiro oo mid noqdo taageerayaasha Arsenal ee halkan isku heshay inta haddii aan kaga soo tago wararka maanta iyo suuqa maxaan idinkaga hayaa aan ku bilaabay ciyaaryahanka Declan Rice ayaa Arsenal suuqaba ay maartay maalmahan ka raadinaysay asaga ayaa u ahaa lambarka koowaad ee ay siinayaan muhiimadda ciyaaryahanka ay doonayaan inay soo qabtaan waxa ay ku qaadatana maartay ay keenan sanadkan hase ahaatee Arsenal sidii loogu soo celiyay shalay 90 milyan ee ay bandhigtay ayaa ilaa hadda wax lacagaha aan bandhigin oo ciyaaryahanka maartay ka gaabsatay hadalkiisa oo ilaa hadda shibka ah taana waxay keentay in maanta xiliyadeeda dambe ay Manchester City ay isku dayi doonto in ay u bandhigto lacag ka badan 90 milyan kooxda West Ham United si ay maartay ciyaaryahanka ayada oo la soo wareegto waa war xaqiiq ah in ay Manchester City ay maanta isku dayi doonto in ciyaaryahanka ay isku dayi doonto in ay la soo wareegto lacagna ay u bandhigi doonto ma garanayo ciyaaryahanka cida ilaa hadda uu doonayo inkasta oo ciyaaryahanka uu sheegay inuu London uusan doonaynin inuu ka baxo ilaa hadda ma jirto club uu yiri clubkaasan aadaya ama uu maartay yaa light cagaarna uu shidayba marka ciyaaryahankaas maanta ayaan arki doonaa wararkiisa runtii aad baan oo la yaabanahay Arsenal waxay ciyaaryahanka 100 milyan uga bixin laadahay ma aqaano ma waxay haystaan option kale ciyaaryahanna kale isha ku hayaan oo isleeyihiin 100 milyan ha ku bixina marka aad fiiriso maartay Premier League kalabyada ugu fiican markii la xagga suuq doorashada waxa ugu fiican Arsenal sida ogtihiin waayo ma degdegto ciyaaryahan wax walba la iskaga sheego maartay lagu sheegto dadku degdega ma ahan sidoo kale ada club oo kale daraad isagoo maartay Jude Bellingham oo diyaar u yahay inuu Liverpool ku soo biiro ayuu wuxuu diiday in 100 milyan uu ka bixiyo hal ciyaaryahan marka Arteta ma aqaan iyo Edu ma isleeyihiin waa ciyaaryahanno badan ayaad kaga faa'iideysan kartaan lacagtan 250 milyan ee aad haysataan ma qorshe kale ay hayaan ma garanayo hase ahaatee ilaa hadda Arsenal lacag kale oo sidii shalay loogu soo celiyay 90 milyan ayaana jirin ay u bandhigtay ama ay doonaysay inay u bandhigto sida ay wararka maanta ay sheegayaan wixii gadalka imaado waa la soo wadaagi doonaa sidoo kale ciyaaryahanka Partey ayaa isna Arsenal ay u raadinaysaa wali sidii ay kaga diri lahayd clubka waxaa la sheegayaa in clubyo ay badan ay Sacuudi ka soo dalbanayaan ciyaaryahanka walibana club Sacuudiga maartay club Sacuudiga ka dhisan ayaa wuxuu Arsenal heshiis kula gaartay in ciyaaryahanka kala wareegan lacag 40 milyan ah oo qayb ay u bixinayaan Arsenal heshiiska waa aqbashay ee leeyahay ilaa hadda waxa la warar laga sugayaa oo maartay go'aan aan gaarin ciyaaryahanka Partey oo wali aan cadeysan halka uu joogayo wararka qaar baa waxay sheegayaan in ciyaaryahanka wali uu maartay in ciyaaraha Europe uu danaynayo oo halkaas uu maartay option kale uu ka raadinayo hase ahaatee isna warkiisa halka ayuu marayaa Arsenal ciyaaryahanka waxay u raadinaysaa meel ay ka bixiyeen sanadkan sidoo kale ciyaaryahanka Jorginho ayaa isna seasonkan joogi doona oo samarkan meelaan Arsenal ka aadi doonin waxa kaloo isna la rajeynayaa ciyaaryahankii Arsenal kaga maqnaa amaahda sanadkan ee Newcastle ku maqnaa waa Lokonga inuu aado Burnley oo uu ku biiro macalinkiisii hore ee maartay waa company legendkii Man City markaasna waxaa la rajeynayaa ciyaaryahankaas in uu maartay loan uu ku aado halka iyo Burnley oo sanadkan Premier League soo aaday oo promotion ka soo heshay dhanka iyo championshipka ciyaaryahankana warkiisa waa halka Nicolas Pepe ayaa isna ilaa hadda aan maartay kalaafka ka tagin oo jooga inkasta oo Arsenal ay isku dayayso isna inay samarkanba ay dirto ciyaaryahankii Balogun ayaa iyaguna Arsenal ilaa hadda wada hadal ay ku jiraan inkastoo aan la gaarin go'aan ciyaaryahankaas waxay u badan tahay isna in Arsenal ay diri doonto oo iibsan doonto
Inter Milan ayaa Arsenal maaragtay usoo bandhigatay maaragtay in ciyaaryahanka ay doonayaan inay qaataan, iyaguna ilaa hadda maaragtay doonitaankii ciyaaryahanka ay doonayeen Arsenal kasoo dalbadeen wax jawaaba kamaysan helin. Hase ahaatee weli ciyaaryahanka waxaa la sheegayaa in Inter Milan ay danaynayso ciyaaryahanka in ay saxiixdo sanadkan. Sida ogtihiinba Dzeko waa ka tegay, waxay u badan tahay Lautaro Martinez asna in uu ka tegi doono. Marka option waxay raadinayaan ah in ay helaan striker. Waxaan la sheegaya Inter Milan in ciyaaryahankan balagan isha ay ku hayaan sanadkan. Sidoo kale ciyaaryahankii difaaca ahaa ee Ajax ayaa isna waxay warar ka sheegayaan in ciyaaryahanka aad u danaynayo inuu kusoo biiro Arsenal. runtii ciyaaryahanka waxaa la yiri club kale inuu aado kama hayso. Bayern iyo Manchester United ayaa maartay iyaguna daba taagan oo ciyaaryahanka raadinaya. Hase ahaatee ciyaaryahanka waxaa la yiri waxa uu maaragtay uu jecel yahay in uu ku biiro kooxda Arsenal. Arsenalna runtii aad bay u danaynaysaa ciyaaryahanka in ay la soo wareegto. ilaa hadda wada hadaladii waa wada socdaan, meel fiican ayuuna maraya ayaa la leeyahay. Goordhowna waxaa la rajeynayaa in maartay war quman ay Arsenal ay kala kulmaan Ajax. Ajax sidii dalbanaysayba waxa weeyaan waa lacag 50 milyan ilaa 45 milyan ah. Wada hadalka ay Arsenal iyo Ajax ku wada jiraanna wuxuu keensan doonaa waa la leeyahay in ay maartay meel dhaxaad ay isugu soo gaaraan Arsenal iyo Ajax, oo ciyaaryahanka Arsenal marka ay ku heli karto lacag 40 milyan ah ama maartay 45 milyan ba. ciyaaryahankana waa halkaas. Sidoo kale Romeo Lavia ayaa isna Arsenal wali wada hadaladiisa ay ku jiraan, inkasta oo maartay aan fahmi lahay Arsenal Romeo sida ay maartay u danaynayso. waxaad ba moodaaba in maartay Declan Rice inay kala cararayaan 100 milyan in ay ka bixiyaan. marka inkasta oo maartay Arsenal oo aad u jecel yahay ciyaaryahanka Declan Rice, waliba Arteta aad u jecel yahay, axbaarna uu soo daba taagnaa ciyaaryahankan uu isha ku hayay. wuxuu la daahinaya ma garanaya Romeo Lavia. sidoo kale isna positive talk ayaa socda ayaa leeyahay oo Southampton iyo Arsenal wali wada hadal ay ku wada jiraan. hasaatee khiyaari warkaas oo idilba maanta waa arki doona qaybaheena dambe ee warka galabnimo ayaan maartay ku faaqidi doona. haddana waxaa idinkaga tegaya sida nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.